السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ومرك لأي برشدي مودل كورس كسيدا لغو أبورو resources and activities عشر كينا وحن كبران دون لهدو الله يلاهدو سيد الله أبورو وحن لو يقانا URL URL كو وحن أفايد اللي هم وحن لو استعماله إن external links أما external websites إن لغو دح أبورو أما حرير loo sameeyo moodelka iyo external links danta laga leeyahayna waxay tahay in hadii macallinka ama maamulaha koorsadu uu u arko in website-yo kale ay ku jiraan macluumaad ama casharro free ah kuwaasoo isleeyahay ardaydu ka faa'iideysan kartaa wuxuu awoodi karaa inuu xariir ama linki ka dhex abuuro moodelka koorsada moodelka ah iyo website-kaas oo ardaydu ay ka galaan moodelka website-yo kale dantuna waxay tahay ardaydu inay awoodi karaan inay external resources helaan si aqoontooda ay kor ugu kacdo. Haddaba adiga macallin ama maamule waxa lagaga baahan yahay inaad soo sahmiso. Si shaqadaas aan u qabto waxaan sameynayaa sida tallaabooyinka aan horeba u qaadi jirayba editingka ayaan shidanayaa. Marka editingka shito, waxaa koorsadayda ay yeelanaysaa meelo aan ka edit gareeyo. Haddaba waxaan leeyahay an activity and resource. Waxaan tagayaa resource-ga maxaa yeelay URL-ku waa resource. Waa ku dhufanayaa dabadeedna waxaan leeyahay add. Wuxuu i geynayaa space. Space-kaas oo aan ku abuuro linki external ah. Waxaan magac baan u bixinayaa. Waxaan leeyahay daalaco Upward Academic Center. Upward Academic Center waa center website aan soo sahmiyay oo aan anigu aan isleeyahay ardaydu waa ka faa'iideysan kartaa. Waa website-kan dabadeed waxaan sameynayaa linkiga ayaan koobi gareynayaa. Waxaan ku soo laabanayaa meesha shaqada aan ka waday. External URL halkaas ayaan ku bisti gareynayaa linkiga Upward Center. Si ardaydu hadhow ay u awoodaan inay u galaan Upward Center oo ay uga galaan moodelka. Walaalayaal, halkan waxaan ku muujin karaa description yar oo aan rabo inaan ugu sheego waxa uu yahay Upward Center. Ardaydu waxay arkayaan ka faa'iideyso, fadlan ka faa'iideyso Upward Center-ka. Walaalayaal, description-kan si course page ugu muuqdo display description baan leeyahay. Linkiga aan rabo ardaydu inay gasho waa upwardcenter.org. Waa meesha aan isleeyahay resource fiican bay ka helayaan oo aan soo sahmiyay. Dabadeed hoos ma u degayaa. Walaalayaal, meeshan waxyaalo kale oo badan ayaa dooran kartaa laakiin casharkeennu waxaan ku soo koobanaynaa intaas. Waxaan ku laabanayaa haddaba koorsadii anigoo safe-gareynaya URL-ka aan abuuray. Course page-keena waa aragtaa daalaco Upward Center ayaa ku qoran. Ka faa'iideysa buugta ku jirta website-kan. Waxaan sameynayaa haddaba ardaygu wuxuu sameynayaa markuu soo galaya click buu leeyahay. Ka faa'iideyso buugta ku jirta website-kan. Markuu ku dhufto linkigii buu helayaa. Dabadeed linkii buu kusii dhufanayaa. Markaasi waxay geynaysaa website-kii aan rabay inay ka faa'iideystaan. Mudanayaal iyo marwooyin, intan casharka mid la midla ku kulmi doono waa waxaan casharkan ku baranay sida loo abuuro URL. Inta casharka mid la mid ku kulmi doono waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.